waxaan baryahan la socotaan in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay ilaa maanta oo 2 sano ku dhow waxa uu ku mashquulsanaay wixii mooshinka ku qoray oo ay ka mid ahaayeen madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu carqaladeeyo kalana diro dhibaatooyin u geysto dawlad goboleedyada dalka ka jira waxa laga bilaabay Cali Cabdullaahi Cusable waxa lagu xijiyay Xaaf waxa lagu xijiyay Shariif Xasan inta dhimanna hadda loo socdaa madaxweynuhu meesha xasilooni siyaasadeed oo ka shaqeyn lahaa wuxuu ku mashquulsanaay in nidaamkii federaalka ah ee dastuurka dalka asagana lagu soo doortay uu ka hortago burburiyana 2 sano la soo dhaafay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu weeraro siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdi Qaybdiid wuxuu jajuub iyo si sharci darro ah ugu gacan geliyay Ethiopia muwaadin Soomaaliyeed qalbi dhagax asagoo ilaa maanta aan ka cudur daaran asagay xukuumaddiisa waxa xusid mudan haddii baarlamaanku waa diiday dabcan laakiin xukuumaddu ilaa maanta kama laaban madaxweynuhu wuxuu daraad soo afduubtay muwaadin Soomaaliyeed asoo ciidamada Ethiopiana kaashanaya Abu Mansuur Roobo oo asagu oo baasaboor diblomaasiye iyo baabuur tignika baydhabo ugu diray baabuur bulletproof kadib markii uu ka waayay wixii uu rabana uu ka soo afduubtay waxa xusid mudan in madaxweynaha iyo xukuumadda la shaqeysa ay tahay markii koowaad oo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya la kala diro guddi baarlamaaniya ilaa 2000 waqtigii carta ee dimuqraadiyadda yarta waddanku ay ka soo haran qaaday ma dhicin in guddi baarlamaaniya loo kala diro shaqo uu qabto darteed madaxweynaha iyo xukuumadda ayagoo ka biyo diidan warbixintii corruption-ka ahayd iyo lacagihii maqnaa oo ay jawaabta wasiirka maaliyaddu ka bixi diiday baarlamaanka hortiisa meeshii ay ahayd inay jawaab ka bixiyaan waxay ku dhaqaaqeen inay waraaqado sharci darro ah oo gudoomiyaha dhabarkiisa laga diray ay ku soo direen inay dhaheen guddigii waa kala dirnay waxaad ka warhaysaan madaxweynaha dalka jooga madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu waxay soo saareen wax la yiraahdo gar iyo gardarro taasoo aan sharciga waafaqsanayn taasoo ilaalintii madaxweynaha loo doortay dastuurka inuu ilaaliyo aan waafaqsanayn gar iyo gardarradaas waxaa xilka looga qaaday mudane Maxamed Cismaan Jawaari oo ogtihiin ayadoo wax sharciya iyo wax kala dambeeyna aysan jirin in loo adeegsaday awoodii dawladnimada laga watay ciidankii laga xirtay baarlamaankii xildhibaanadii oo taagtaaganna markii dambe madaxweynuhu uu warqad ka saxiixay habeen madow uu leeyahay xukunka waa inaad ka tagtaan halkaas ayadoo ay marayso madaxweynuhu gudoomiyihii asagu iyo xukuumaddiisa ay u ololanayeen markuu yimidna sidii oo kale ayay isugu dayeen inay u afduubaan baarlamaankii markii gudoomiyihii ka diiday oo uu aqbali diidana waxay isku dayeen inay sii wadaan jajuubkoodii intaas markay arkeen xildhibaanada baarlamaanka ayay waxay soo gudbiyeen soo jeedin ku socota madaxweynaha ku socota gudoomiyaha baarlamaanka eedayn ku socota madaxweynaha iyo mooshinkaad maqasheen dad aad u badan loo sheegaa oo la yiraahdaa mooshinka dana gaar ah laga lahay laakiin mooshinka waxa lagu toosinayay xukuumadda iyo madaxweynaha mudane madaxweyne macnaheedu ma ahan maanta in mooshinkii dadkii keenay ay la laabteen inaad saxanta macnaheedu waxay tahay adigoo cidda u weynaa haddaad u turi weydeen annagu u turnaan garanay waxaan ku xasuusinaynaa inaad dalka iyo dadka badbaadisid inaad u soo jeesatid wixii dastuurka uu ku diray inaad ku mashquulin oo ka shaqeynin dana yar yar oo dawlad goboleedyada oo adiga isleedahay armaad ku seeta dheeraysataa waddankaanu meelo fogfog ka yimid sidoo hore ugu sii socon lahaa mas'uuliyadu ka saaran tahay fursadaan ku siinay welina ishan waa soo taagan tahay waa mahadsantiin